wararka dibadda aanu idiinhaynana waxaa ka mid ah qarax ka dhacay magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunisia iyo faahfaahina ka soo baxaya. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa uu magaalada muqdisho kula kulmay ergeyga cusub ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya. ergeyga waxay ka wada hadleen marxaladda dalka uu marayo iyo weliba doorka qaramada midoobay, sida warbixinta warkan uu inoogu eegayo wariyahayaga muxyiddiin macalin cabdulle. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobuu qaabilsan soomaaliya james swan oo yeeshay kulankoodii ugu horreeyey waxay isla soo hadal qaadeen dardargelinta xiriirka labada dhinac iyo sidii la isaga kaashan lahaa fulinta qorshayaasha dowladda oo ah kuwo u daneynaya dalka iyo dadka soomaaliyeed. agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada qaranka mudane cabdinuur maxamed axmed ayaa sheegay in lagu ballamay sidii qaramada midoobay ay u sii xoojin lahayd kaalinteeda soomaaliya oo dhinacyo badan leh. runtii waxay ahaayeen wadahadallo miro dhala oo diiradda lagu saaray sidii wadashaqeyn buuxda oo dhow ay u yeelan lahaayeen xafiiska qaramada midoobay iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka soomaaliya. sidaan ognahay, soomaaliya waxay kaalin buuxda iyo xubinnimo buuxda ku leedahay qaramada midoobay. waxaanan runtii jecelnahay in ka mid ahaanshahaas guud ee qaramada midoobay iyo guud ahaan taageerada xafiiskan uu siiyo dowlad dhisidda soomaaliya inay noqoto mid runtii u adeegaysa danaha dowlad dhisidda iyo soomaaliya iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed. runtii kulankan intiisa badan wuxuu ahaa soo dhaweyn iyo isbarasho. mudane james iswana runtii wuxuu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu si dhow ula shaqeeyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya. runtii waxaa horumar muuqda laga gaaray dhinacyada amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta hay-adaha dowladda. waxaana rajeynaynaa in xafiiska unsom iyo ergeyga cusub ee mudane james iswan inay runtii kaalin ka geystaan sidii dowladda federaalka soomaaliya ay u xaqiijin lahayd hadafyada u yaalla inta teeramkeeda ka dhiman ay ugu muhiimsan tahay in waddankan laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, in la qabyo tiro dastuurka federaalka soomaaliya, iyo in waxyaabaha kale ee runtii kaabi kara in la gaaro hiigsigaas aan gacan uga helno. james swan, wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobu qaabilsan soomaaliya oo ah diblomaasi waaye araga, waxuu horey uga soo shaqeeyey waddamo badan oo ku yaal qaaradda afrika, kuwaasi oo ay ka mid yihiin jabuuti, jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo, iyo soomaaliya uu ka soo shaqeeyey 25 sano ka hor, xilligaas oo uu ka tirsanaa xafiiskii ergegii maraykanka u qaabilsanaa soomaaliya sannadii 1994 ilaa 1996. muxyiddiin macalin cabdulle, warbaahinta qaranka, madaxtooyada soomaaliya. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa waxa uu xariga ka jaray dhismaha xarumo qeyb ka ah xarumaha ciidamada 12-aad ee xoogga dalka oo si iska wax u qabsa ay ku dhiseen dadka magaalada cadaado ee gobolka galgaduud. nasra bashiir cali ayaa warkan inoo soo dirtay. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa maantii xariga ka jaray laba xarumood oo dadka reer cadaado ay si isxilqaan ah ugu dhiseen taliska qeybta 12-aad ee ciidanka xoogga dalka. madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geelle xaaf, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug iyo maamulka degmada cadaado iyo saraakiisha qeybta 12-aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa goobjoog ka ahaa xarigjarka labadan xarumood oo isxilqaanka ay dadka reer cadaado ugu dhiseen ciidanka xoogga dalka. ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa reer cadaado uga mahad celiyey dadaalka badan ay ku bixiyeen sidii isxilqaan ay ugu dhisi lahaayeen xarumaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 12-aad. mashruuca isxilqaan ee dowlad goboleedka galmudug, gaar ahaan magaaladiisa cadaado, waxaa runtii sharaf weyn ii ah inay igu casuumaan maanta inaan xariga uga jaro qeybtii 12-aad ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed
in loo dhiso dhismihii lagu maarayn lahay oo ay u dhisaan dad Soomaaliyeed oo isxil qaamay iyagu oo jeebkooda waxa ku jira ay ka soo aruuriyaan xoog ay geliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed intay sababuleen inay ciidanka 20-aad xero uga dhisaan halkan waxa lagu macneyn karaa kaliya dalka Soomaaliyeed rajada uu leeyahay gudoomiyaha barnaamijka isxilqaan ee dadka reer cadaado ay qaybta uga qaadanayaan dib u dhiska dalka iyo xarumaha danta guud ayaa sheegay in dadka reer cadaado ay ka go'an tahay inay qayb ka qaataan barnaamijka isxilqaan dhaqangelintiisa oo ay horey dowladda Soomaaliya ugu dhawaaqday mudane ra'iisul wasaare mashruucan waxaa laga dhisay qaybta 20-aad oo gurgaan iyo 4 dhulkaan ka kooban 4 kun oo mitir oo square oo ay bixisay degmada cadaado aan ka dhex bilownay guriga maanta xarig jirta ugu weyn waxaan kaloo dhisnay dhul 400 oo aan u dhisnay taliska sirdoonka qaranka qaybtida galmudug oo asna qayb magaalada cadaado laga dhisay geershuyn oo 400 3 ganjeel waxaan kaloo hadda walnaa oo shaqada socotaa dhul 300 600 mitir oo square asna oo aan ka wadno qaybta isluubta iyo ama maartay isha dhaqan celinta madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geela xaaf ayaa ra'iisul wasaaraha uga mahadceliyay xarig jirka xarumahan sharaf weyn oo hadaan reer galmudug prime minister keenay inuu nala jooga in aan maantay uu xarig jaro xero weyn oo ciidanka 20-aad loogu talagalay oo khayr allah siiye degmada cadaado hay-adda la yidhaahdo isxilqaan ay hore u dhiseen inta kalena annagana laka rabo inaan dhammaystirno annaga iyo dowladda dhexaba maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada cadaado ayuu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ku bogaadiyey waxqabadka muuqda iyo sida ay qaybta uga yihiin dib u dhiska dalka mashruuca isxilqaan oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqday oo xamar ka socda oo tiyaatarkii iyo maktabadii iyo madxafka qaranka iyo taallooyinkii taariikhdeenna ahaa iyo meelo kale dib loogu soo nooleynayo waxa uu marayaa meel weyn laakiin in magaalada cadaado dhismayaal intaas baaxad leh lagu dhisaayo isxilqaan waa ka mahad celinaynaa shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan haddii reer cadaado ay 20-aad uga dhiseen halkan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay wadaan xerooyin kale iyo dhismayaal kale waxaan leenahay gobol walba iyo degmo walba oo dalka ka mida waxaa nagu waajibtay inaan dalkeena dib u dhisanno ku dhisanno isxilqaan ku daysanno magaalada cadaado oo runtii muujisay tallaabo ku deesha mudan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa islamaanta booqasho ku tagay xarunta ciidanka nabadsugidda qaybta galmudug oo ku taala duleedka magaalada cadaado taasoo iyana isxilqaan ay ku dhiseen dadka reer cadaado waxa uuna warbixino ka dhagaystay saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi barnaamijka isxilqaan oo isdowladda soomaaliya horey ugu dhawaaqday ayaa loogu talagalay in lagu dhiso xarumaha dowladda wadooyinka iyo goobaha kala duwan ee taariikhiga ah waxayna reer cadaado qaadanayaan doorkooda muhiimka oo isku tashi loogu dhisayo dalkeena nasar bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada cadaado dhinaca kale ra'iisul wasaare xasan cali khayre ayaa waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka galmudug waxaana uu kala hadlay dib u heshiisiinta deegaanada dowlad goboleedkaasi cabdi xasan roble awowe ayaa warkan isaguna cadaado inooga soo diray ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayre ayaa xalay iyo maanta waxa uu magaalada cadaado kulamo wadatashi ah kula yeeshay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada galmudug ra'iisul wasaare xasan cali kayre oo kulamada wadatashiga ah isugu yeeray hoggaanka dhaqanka ayaa u sheegay muhiimadda ay u leeyihiin dhammaystirka hannaanka lagu taabogelinayo galmudug midaysan oo qayb ka noqota horumarka soomaaliya waxa uu ballan qaaday in talooyinka odayaasha iyo wadatashigooda uu aas-aas u yahay tallaabooyinka xiga ee la qaadayo arrinka kale oo aan rabo inaan halkan ka sheego waxay tahay xalaytaan xildhibaanada iyo gudoomiyaha qaar gudoomiyaha u sheegan ku yiri
annaga dawladda federaalka iyo nabad iyo nolol maba garanayn ilaa nabad iyo nolol bacdaada laga hogaamiya waxaan u malaynaynaa annagu inaan hogaamino nabad iyo nololna laga soo bilaabo konton kilomitr ee ku taalla ama afartan kilomitr oo dhallinyaradii aa sheegaysay markaan mareer gurka soo baxayna markaan soo istaagay marka lasoo dhaafaba qofka aragto nabadii nolol ay leeyihin oo derbiyadii ku taalla waxaan isleeynaa hadda annaga tiyaatarka iyo maktabadda iyo madaxabka qaranka iyo waxyaabaha santaalooyinkii aan rabnaa inaan soo celinno maqaamka soo celinno ilaa isxilqaankana cadaaduu nooga yimi marka waxaan aaminsanahay hadda annaga cadaadaa nala ka xukumaa marka amaradiinaan ku shaqaynaaye noo soo badiya amarada hadda kadib haddii ilaahay ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dhagaystay talooyinka odayaasha dhaqanka ee ku aadan dhismaha iyo xoojinta hay-adaha dowlad goboleedka galmudug odayaasha dhaqanka ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey booqashada uu ku yimid wadatashiyada uu dhaqanka la yeeshay iyo dadaalada xooggan ee uu ku bixinayo nabadaynta iyo dhammaystirka dhismaha hay-adaha dowliga ah ee galmudug iyaga oo ka codsaday inuu sii wado wadatashiga uu bulshada la yeelanayo kulamada uu ra-iisul wasaaruhu la yeeshay odayaasha dhaqanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada iyo senatarada deegaan doorashadoodu ay tahay galmudug cabdi xasan awowe warbaahinta qaranka soomaaliyeed cadaado ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guleed qadar ayaa dalka shiinaha wax uga qeyb galay daafurka madasha iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee shiinaha iyo weliba wadamada afrika madashan ayaa waxa ay ka furantay gobolka la yihaahdo hanan ee dalkaasi shiinaha waxaa daafurkeeda looga hadlayaa dhoofinta ganacsiga iyo dhaqaalaha u dhexeeya dalalka shiinaha iyo afrika halkudhiga shirkan ayaa waxa uu yahay guulka gaarida wada shaqaynta dhow ee shiinaha iyo afrika oo ay ka yeelanayaan arrimaha dhaqaalaha iyo weliba bahwadaaga ganacsiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guleed qadar oo khudbad ka jeediyey munaasabada daafurka waxa uu sheegay in si wada jir ah looga shaqaynayo horumarinta dhaqaalaha iskaashiga iyo weliba ganacsiga arrintaasna ay muhiim u tahay guud ahaan wadamada qaarada tani afrika iyo weliba dalka shiinaha munaasabada shaacinta dhoofinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ee ka dhexaysa shiinaha iyo afrika iyo madasha iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee wadamada shiinaha iyo weli wadanka shiinaha iyo weliba wadamada qaaradan afrika ayaa waxaa kasoo qeyb galay in ka badan 800 oo ruux ay ku jiraan madaxda shiinaha iyo weliba afrika saraakiil matalaysa hay-ada caalami ah iyo weliba hal abuurayaal ganacsi iyo khubaro iyo aqoon-yahano ka kala socda qaaradda afrika iyo weliba dalka shiinaha wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee soomaaliya iyo weliba duqa caasimada soomaaliya ee muqdisho ayaa ka qeyb galay munaasabad lagu xusayay 26 juun markii ay xoroobeen gobolada waqooyi ee dalka munaasabada waxaa lagu qabtay taalada dhagaxtuur ee caasimada soomaaliya ee muqdisho warbixintan waxaa inoo haya wariyahayaga axmed cumar munya munaasabad lagu weyneynayay 26 juun markii gobolada waqooyi ee dalkeenna ay ka xoroobeen gumaystihii ingiriiska lagana taagay calanka jamhuuriyadda soomaaliya ayaa lagu qabtay taalada dhagaxtuur oo dib u dhactir ay ku sameeyeen ciidanka asluubta soomaaliyeed waxaa munaasabadda joogay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee qabanqaabada munaasabadda maalmaha xorriyadda mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha gobolka banaadir kooxda deegaan ayaa halkaas waxay ku soo bandhigeen suugaan ka turjumaysa taariikhda halganka soomaaliya sidii uu ku soo bilowday halgankii dagaalkii lala galay isticmaarkii ku soo duulay soomaaliya waxay sidoo kale suugaanta ay ku soo bandhigeen qayb ahaan in bulshada lagu wacyigeliyo dib u dhiska dalka iyo la shaqaynta laamaha ammaanka guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer yariisu ayaa sheegay in magaalada muqdisho ay samayso horumaro badan oo shacabka soomaaliyeed ay kaalin weyn ay ka qaateen bilicda muqdisho in ay soo laabato soomaaliya waa dal ku yaala meel istraatiijiga oo badda ugu dheeraan leenahay khayraadkeenna iyo xoolaha iyo beerahana waxaan aaminsanahay inaan waddamo badan ka horumari karno kana horumarayno waa haddii aan usoo wada jeesanno
wax qabsano gacmaha isqabsano wada istaagno daacadnimo wadaninimo soomaalinimona aan la nimaadno waxaana hubaa in maalmaha xorriyadda noo dhiman aad noo dulqaadan doontaan qof walbana aan rajaynayno gurigiisan inuu calan ka taago isagana ugu istaago wacyigelinta bulshada si aan kowdii luuliyo nagu soo socotana ee noogu noqoto mid aan aad iyo aad u karaameyno u sharafno u weynayno. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maarey ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, horumar badanna ay sameynayso Soomaaliya, hambalyan uu diray. Fursadda shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay la garab istaago, ha la isugu tago. Dalkeenna gaar ahaan caasimadda Muqdisho hadda ay ugu badan yihiin nabadiidku meelaha ay ka geystaan falalka faldabiyeedyada inaan ka hortagno wey. Waa la shaqaysaan booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Degmooyinka dalkeenna ee weli nabadgelyo darradu haysato shacabka lagu baadayo caruurta loo diiday inay wax bartaan inaan ka horayno. Dhallinyarada la duufiyana usoo caqli celinno. Oo loo sheego dowladda, dowladdu dad badan oo dhallinyaraha bay dhaqan celisay oo kooxaha nabadiidka ka soo celisa maanta nolol fiican haystaa. Marka inaad dowladda la shaqaysaan. Munaasabadda ayaa ku soo cidlaatay jawi aad u wanaagsan saqdii dhexe xalay. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in $10 million ay ugu talagashay in wax looga qabto abaaraha ka jira xilligan Soomaaliya. Waxa kale oo dowladdu ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageerayso sidii abaaraha adkeysi loogu yeelan lahaa. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya u fadhiya Danjire Bin Fander oo horeysi gaarasiiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in loo baahan yahay caalamkuna in Soomaaliya uu garab istaago si abaarahan soo noqnoqda xal loogu helo. Haa, waynu taageeraynaa Britain, Maraykanka iyo qaramada midoobay waa kuwa ugu weyn ee taageera wax ka qabashada xaaladda bini aadanimo ee Soomaaliya. Sanadkan qof waliba waa ay og tahay inta uu la eg yahay roobka guga ee da'ay ee meelaha qaar weli ka da'aya, balse sidii la rabay maahan. Soo goosashada wixii la beertay ma badna, waxaa laga yaabaa ugu badnaan 50% inay noqdaan. Waxaan isniri waxaa loo baahan yahay in dadka la caawiyo. Britain waa dalkii ugu horeeyay ee raadin u galay helidda kaalmo bini aadanimo oo dheeri ah. Waxaa durbaba ku dhawaaqnay $10 million, waxaana rajaynaynaa in aan kordhino iminka. Waxaa kale ee aan rabnaa waa in aan sameyno qorshe fog oo adkaysi looga yeelanayo abaarta, waayo abaartan ma ahan tii ugu horreysay, waxaa sababay isbeddelka cimilada. Marka waxaa aad muhiim u ah in aan maalgelinno dhinacyada biyaha oo kale, nafaqeynta hab nololeedka, iyo xal u helista barakacayaasha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu kaga qayb galay xuska maalinta xorriyadda jamhuuriyadda aanu walaalahanahay ee Jabuuti. Wariyahayga Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan ka soo diray Beledweyne. Dano lagu weyneynayay sanad guuridii 42-aad ee kasoo wareegatay 27-dii Juun sanadkii 1977-dii waqtiga oo ay Jabuuti ka xorowday gumeysii Faransiiska. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin oo horkacay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, saraakiisha ciidamada qalabka sida Soomaaliya Shacab iyo AMISOM. Kolonel Maxamed Ibraahim Muuse, taliyaha sector 4 ee AMISOM, ayaa sheegay in ay Jabuuti kasoo qayb qaadatay dib u yeelidda dowladnimada Soomaaliya, isagoona tusaale ahaan u soo qaatay shirweynihii ka dhacay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Dadaalka ay madaxweynaha Jabuuti iyo dowladda Jabuuti u gashay siday dib ugu dhisto dowladda Soomaaliyeed saddex shakhsi bacdi ma jiraan banaawna kale, waayo bishii 9aad 1999-kii baaqii taariikhiga uu kasoo jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Omar Guelle jumhuuriyadda qurmaha ka dhexeysa saddexi diglaan ahaa anaa u dhigay khudbadda meesha.
madaxweynaha wuxuu ku hor khudbadeeyay 1990 madaxweyne iyo boqor oo ku yidhi walaalayaal bani aadamnimada nooma saamaxayso rilka ilaahay noogu dhiibay oo aan ku hoggaaminno wadannadayada iyo dowladahayaga nooma saamaxayso inaan maanta ku daawanno inay qablaable dagaal inay ku dul ciyaaraan calanka soomaaliya haddaan madaxweynada jumhuuriyadda jabuuti ahay anugu waanu soo kacay inaan toosiyo dowladdaase anagoo jaara shicibka iyo ummaddaba inaan tiirino waan dib u dhisno dowladdaasi anugu waanu soo kacay waxaan naga codsanayaa buu yidhi walaalayaal dhammaantiin madaxweynada boqorba inaad nagu garab gasheen ciidamada jabuuti soomaaliya iyo ethoobiya ayaa goobta waxay si wada jir ugu soo bandhigeen gaadakacyaar ay ku xusayaan sanad guurada 42aad iyadoona ay berber socdeen gawaarida gaashaaman ee dagaalka madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle doctor maxamed cabdi waare ayaa ugu horreyn u hambaliyey shacabka iyo madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in cashar laga barto walaalaha jabuuti gaar ahaan marka laga hadlayo kobaca dhaqaalaha iyo siyaasadda run ahaantii dowladda jabuuti waxaan leenahay walaal nagu soo ziyaaday oo na soo garab istaagay ayaad noqoteen markaad xorowdeen maanta halka aad gaarteenna waxaad ku gaarteen siyaasad wanaag hoggaan wanaagsan xikmad taasoo keentay hoggaanka ilaahay khayr ha siiyo madaxweyne ismaaciil cumar geelle iyo shacabka jabuuti ay keentay in 20-kii sano la soo dhaafay dhaqaalaha jabuuti iyo horumarka jabuuti uu 10 laabmay runtii waddamada adduunka oo 10 jeer dhaqaalahoodu 2 laabmay 20 sano gudahood farakuturis waaye hoggaankaas wanaagsan siyaasaddaas xabsiloon tawfiiqdaas inaan ku dayanno oo aan walaalaha duruus ka baranno oon kaalmaysanno ayaan runtii loo baahan yahay xafladdan runtii waxaan leenahay shacabka jabuuti hoggaanka jabuuti anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha xasan cali khayre dhammaan shacabka soomaaliyeed shacabka reer hirshabeelle waxaan leeyahay hambalyo horumarkaas iyo noloshaas wanaagsan jabuuti ayaa waxay ka mid tahay waddamada taageera soomaaliya iyadoona ciidamada heel walaal ee jabuuti ay qayb ka yihiin howlgalka nabad alaalinta ee amisom cabdishakuur ismaan cali s n t v beledweyne kulan looga hadlayey farsamada iyo weliba waxbarashada dadban ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho sida warbixintan uu inoogu hayo wariyahayaga cali cabdiqaadir cali michael shirkan wadatashiga ee horumarinta hanaanka barashada xirfadaha iyo gogolxaarka siyaasadda qaran ee shaqada iyo waxbarashada dadban ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada muqdisho kaasi oo iska kaashanayaan wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo waxbarashada dowladda federaalk soomaaliya waxaa ka qayb galay mas-uuliin ka socotay dowlad goboleedyada xubno ka socday hay-adaha caalamiga ee taageera dowladda iyo marti sharaf kale iyadoo intii shirkaasi uu socday gabagabadiisana lagu soo bandhigay waxyaabihii laysla soo hadal qaaday ku hadlayaa ah magaca agaasimaha guud hay-adda nis foundation waxaan idinka mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkiina shirkan aa kasoo qayb gasheen 3 maalmood ee lasoo dhaafay ee lagaga arrinsanayay sidii dib loogu abuuri lahaa siyaasad hagta waxbarashada dadban iyo waxbarashada farsamada run ahaantii shaqa dhib badan oo dhib badan oo dhib badana 3 maalmooda aada joogteen aada qabateen waad ku dhabar adeegteen waxaa ogtihiin shalay oo jidadku xirnaa qaarkiin inaa nambar 4 kasoo lugaysan si shirkii uu u miro dhalo marka waa ku mahadsantihiin waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ugu mahadnaqo xubnihii ka socday puntland
oo iyagu shalay diyaaradda markay ka soo degeen aan aqalkoodii aadan iyagoo boorsooyinkooda wata noo yimid si contributionka ay maaragtay qaybuhu geystaan ka wasaarad ahaan waxaan mahad gaar u celinaynaa hay'adda NIS oo la'aanteed isku imaatinkan iyo maaragtay shirkeennaani aanu sidii la rabay aanu u suurageleen dowlad ahaan waxaan rabnaa inaan focus saarno hadduu ilaahay yiraahdo saddex qaybood oo kale ah inaan hagaajino qaybta koowaad structureka dawliga ah hadday noqonayso siyaasad ama istraatiijiyad ama maaragtay waxyaabihii kaloo saboot garaynahayay manhajkii maaragtay halbeegyadii kale ee lagu cabiri lahaa xarumaha ama maaragtay standardka waxbarashada lagu ilaalin lahaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdi mukhtar ayaa dhiirigeliyay horumarinta xirfadaha gacanta ee dalka taasi oo ku tilmaamay inay qayb ka noqon karto horumarinta nolosha bulshada marka in la habeeyo makaanikadii sidoo kale beera falashadii sidoo kale kalluumaysigii hagaajintii tubooyinka macnaha hagaajinta tubooyinka marka aan leeyahay musqulaha tubooyinka habka loo sameeyo tiknolojiyada idinka hal rabaa inaad macnaha farsamadaas oo dhan aada soo bartaan caafimaadkii horumar badanaa laga sameeyey hadda waa aragteen jaamacadaho dhan way sameeyaan alxanlayaal badan in la helo tubistiyaal tornistiyaal badan in la helo hal rabaa IT dad ku takhasusay oo maaragtay kombyuutarada iyo habeeye iyo waxyaabahaas loo baahan yahay rinjiila loo baahan yahay Cali Cabdulqaadir Cali warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho safaradda Soomaaliya ee wadanka Kenya ayaa lagu qabtay xuska 26-ka June oo ah markii gobollada waqooyi ee dalka ay ka xurubeen gumeystihii Ingiriiska wariyahayaga magaalada Nairobi Umar Cabdi Xasan Umar Aqil ayaa warkan noo soo diray munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuuseeyay xuska 26-ka juun oo ah markii gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumeystihii Ingiriiska ayaa lagu qabtay xaafada Soomaalidu ku badan tahay ee Isliye ee magaalada Nairobi safaaradda Soomaaliya ee dalkan Kenya ayaa soo qaban qaabisay munaasabadda waxaana ka soo qayb galay danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya midowga ardayda dhalinyarada aqoonyahanada iyo qaybaha bulshada Dr. Hodan Ciise oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekaysay kaalinta ay dumarka Soomaaliyeed ku lahaayeen xornimada Rahmaan iyadoon mees baan oga dhaqaatiir ahayn tanooleyay waxay ahaayeen kuwii cuntada karinaya caruurta haynaya reerka maamulaya kaasay ahay waa waqtigii hore ee maaragtay xornimada Xasan Aadan Hoose oo ka mid ah dhalinyarada ka hadashay xafladda ayaa xusay in dhalinyaradu ay xilli walba muhiim u yihiin dalka maxkamadihii waxay dhiibeen dad dhalinyaro ah hoggaankii ciidanka dhalinyaraha ku jirta baarlamaankii dhalinyaraha ku jirta laakiin iskooday u soo gareen laakiin golaha dhalinyarada way ku jiraan marka dhalinyarada weligood kaalinta ugu muhiimsan ayaga qaadan jiray Professor Ibrahim Farax Bursariid oo isna munaasabada ka hadlay ayaa soo hadal qaaday in la xoojiyo wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland maana xukuumadda ku dhagaaliyo in ay ka go'an tahay inay waxyaabada hargeysa dib u bilaaraan ilaahay inuu gacan kala ka codsan lahaa in ilaahay balaadiyo hargeysanay xajka u soo reefayadoo inay toos u baxsan karaan oo looga qasta inay xaashiyo meel kale u soo maraan in brobaganka iyo hadallada qadafka ah ee hargeysanay muqdishoba ay yareeyaan si dadka qalbigoodooda la isugu dhimo oo la isugu soo dhawaado leanna ma kala maaran hal dadaannahay Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ugu dambeyn soo xiray munaasabadda ayaa xusay in 26-ka Juun ay tahay maalin ay wada leeyihiin ummada Soomaaliyeed. Intaan madad bay gaar u tahay mise ummada Soomaaliyeed oo dhan baa iska. Waxaan maqlahay in maalintan gaar looga dhigayo gobollada waqooyi. Yes, gobollada waqooyi baa laga taagay. Laakiin gaar uma ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh calanka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meeshii laga taagay iyo meesha laga taaginba calankii Soomaaliyeed maalintii la taagay way qof kasta oo Soomaali ah ayuu qiimo ugu fadhiyaa marka sidoo kale danjira Tarsan ayaa soo hadal qaaday xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo sida aysan u kala maarmin waan u baahanahay way noo baahan yihiin fiir waan u baahanahay way noo baahan yihiin ilaahay baa ku beeray halkaas weligood way joogayaan ilaahay baa nagu beeray halkaas weligood way joogayaan waa dadka ugu fiican ee laba noolaado iga qabsada taas
waxaa laga yaabaa saaxiibnimada kenya iyo soomaaliya in ay aasaas u noqoto geeska africa horumarka uu gaarahayo inay aasaas u noqoto waanu gaaraysa waadhacaysa inta badan sanad walba marka la gaaro maalmaha xorriyadda ee dalka soomaaliya ayaa dabaaldegyo iyo fantasiyo waaweyn oo lagu weynaynayo maalmaha xorriyadda ee dalkeenna soomaaliya waxaa si aada loogu qabtaa magaalada nairobi ee xarunta waddanka kenya waxaana 1da bisha luulyo lagu wadaa magaalada nairobi ee caasimadda waddankan kenya in lagu qabto munaasabadtan ka ballaaran taas oo ay qabanqaabinayso safaaradda soomaaliya ee dalkan kenya cumar caaqil s n t v nairobi wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedkaasi ku qabatay kulan looga hadlayey dib u eegista sharciga qabyada ah ee hindise sharciyeedka qabyada ah ee caruurta waxaana loo qabtay qeybaha bulshada sida uu kusoo waramay wariyahayaga abukar maxamed bucadle kulankani oo ahaa mid wadatashi kuna saabsanaa sharciga qabya qoraalka xuquuqda caruurta ee wasaaradaha bahwadaagta ah ee hirshabeelle waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka dowlad goboleedka hirshabeelle iyadoo gacan ka helaysa wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka xukuumadda federaalka soomaaliya iyo hay-ado kale ayaa maanta lagu qabtay magaalada jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada jowhar waxaan halkaasi ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka shabeellaha dhexe fartuun aadan xeefu iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka shabeellaha dhexe madiina cadow colow waxayna si aada usoo dhaweeyeen ilaalinta xuquuqda caruurta. maanta waxaa farxad weyn inoo ah in xuquuqda caruurta laga hadlaayo. waxaan ognaa caruur badan oo dhibaataysan ee kuba la tuuraa jira naftirkooda wuxuu u baahan yahay xuquuqdooda in laga hadlo. marka waa soo dhaweyninaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka shabeellaha dhexe waana ku faraxsannahay. waad gara kartaan hooyo xaquuq haddii la sheego ilmaheeda oo u socoto asagoo gunnida kuugu xirno dusha ku sidataad cunug haddow ooyaad kaagii umuddaa marka kii dhiban iyo kii daryeel haystaba hooyo waa u xanuunsanaysaa kii wax haystana waa u farxaysaa. waa soo dhaweynaynaa barnaamijkan. waxa iyana halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka xuquuqda insaanka xaliimo cali siciid iyo wasiiruduulaha wasaaradda haweenka xuquuqda insaanka dowlad goboleedka hirshabeelle saciidee maxamuud nuur saciidee buurs waxayna si aada u faahfaahiyeen muhiimadda bulshada ay u leedahay ilaalinta xuquuqda. dastuurkeena dowlad goboleedka hirshabeelle muxuu ka qabaa dastuurka qarankana muxuu ka qabaa waxaa waafajin doono xukuumadda sidoo kale waxay milicsan doontaa sharciyada kale ee dalka u yaala ee saameynta ku leh xuquuqda caruurta. dowladda wasaaradda haweenka dowlad goboleedka hirshabeelle oo ay kaashanayso wasaaradda haweenka federaalka iyadoo ay diyaarinayaan qorshihii la ansixin lahaa oo maamul goboleedyada oo dhan afti midaysan qabyo qoraalka dastuurka la ansixinayo in uu nalo akhrin doono wixii ku darid ah wixii ka reebid ah. waxaana halkaasi ugu dambeyntii ka hadla abukaata cabdikariin maxamed axmed oo ah sargaal qaabilsan ilaalinta xuquuqda caruurta kana socda xukuumadda federaalka soomaaliya. meel walbaa la tegayaa iyadoo ujeedka ka dambeeya ay tahay in lala tashado dadweynaha waayo hoyooyinkiia joogo aabayaashiia joogaan inay caruurtooda mataqaanaa talladii ay ku darsanayeen ay ku darsadaan. hadda waa daraaf waaye qaladaad badan waa yeelan karaa berkii habraaca idii sheega oo dhirarka badan uu marayaa marka waxaa loo baahan yahay inaad qaybtiina ka qaadataan. abukar maxamed bacadle warbaahinta qaranka caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle magaalada jowhar. wasiirka xanaanada xoolaha koonfur galbeed soomaaliya ayaa magaalada xudur ee xarunta gobolka bakool waxa uu dhagax dhigay suuqa xoolaha degmadaasi xudur ee gobolka bakool sida uu kusoo waramay wariyahayaga maxamed xasan cabdiraxmaan. ayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya waxaa garoonka dayuuradaha ee magaalada xudur kusoo dhaweeyey maamulka gobolka bakoolkan degmada xudur iyo wakiilada wasaaradaha maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ee gobolka bakool. soo dhaweynta kadib wafdiga ayaa ugu horeyn kulan la qaatay maamulka waxayna uga warbixiyeen ujeedka safarkooda. maamulka waxa uu uga mahadceliyey booqashada wuxuuna uga warmay xaaladaha guud ee gobolka.
intaa kadib wafdiga iyo maamulka oo wada socda waxay gaareen suuqa xoolaha ee degmada Xudro oo xoolo lagu kala iibsanayay waxayna indheendheeyeen saylada xoolaha iyaga oo ugu dambeyntii si wada jir ah u dhigay maamulka degmada iyo wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xuquuqdeen waxaa laga xadigaa muhiimadiisa ka hadlaya gudoomiye ku xigeenka degmada Xudro ahna ku simaha gudoomiyaha Mustafa Aadan walidaga hadignay geeka saylada suuqa xoolaha saladaasna walilanku andaleeba dadka oo dadweyna oo ni ku faa'iideysan dhaabku lagu faa'iideysan walil waxa si dhaqaale aan hormara heeda dhisaasan walil helay tiis balaasu insha Allah dhagaxdig oo dad badan wasaaradda ha ku qayb galeen wasiirka ku qayb galay oo Koonfur Galbeed wasiiradii ha ku qayb galeen maamulka gobolka ku qayb galay degmada ha ku qayb galay shacab badan ha ku qayb galay ADN dalanka farahsan intii la dhisay may leerahay hormarka iyo naqaabka landeeri gudoomiye ku xigeenka gobolka Bakool Cabdullaahi Maxamed Nuur Isneeg ayaa u mahadceliyay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay'adda ka saacidaysa fulinta mashruucani runtii suuqa madinada safar meel ma naga doona suuqyada casriga ah oo deegaanada gobolada magaalada madaxyada ku furan oo kale naga doona waana suuq ma naga doona dad badan oo ganacsatay oo boqolaal qof ay ku faa'iideysan doonaan meel ku dhiso hooyo wareegi derbiga suuq xoolaha meel erinka laga gada fadhi meel looda laga gada fadhi meel gaal laga gada fadhi inta bal dhisna iyo meel dawladda hoos ka shaqeeyay fadhi oo dal qol ah taasi may waa horumarka degmada kumidata xudur may waa magaal madaxda gobolka Bakool way ujeedada geeka in la roog oo madaxweynaha ku lagayb galay oo wasiirka wasaaradda xanaanada hoggaamiyowna may waa in dhagaxneen dhakan waana nin dhakan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mukhtar Maxamed Guuleed ayaa sheegay in tani ay wax ka bedeli doonto xaalada suuqa xoolaha ee degmada Xudur san aragay tan leeba ka soo ognaa suuqi xoolaha degmada Xudura ka soo ognigeeka ujeedka safarkaana waliba hayeen si uu dhagax dhigan lahayn derbiga inta galay intii la ka wareejiyay suuq xoolaha degmada Xudur suuqaas oo derbigaas oo cabirshay u seeyay 100 meter oo nagadaas markaas 400 meter oo isku weera nagada doonto dhisida ama dhagax dhisida derbigaas waliba ku saacadahay wasaaradda xanaanada xoolaha hay'adda Tis Balas oo ku shaqeeyay deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaali ee idan kama hanagaana suuqa xoolaha derbishay ha ku wareejiyo faa'iidooyin far badan leh oo koow kuma dhaatay in suuqa xoolaha isugu yeelo horta gidaar ama meel hirin oo markaas albaab loo karato sidii xoolaha dhamaantii markuu ka asturnaado lahayn marka lamaad waliba leetaa dhinacii dhaqaalaha ee deegaanka ama deegaanada Koonfur Galbeed si loo horumarin lahaayo sababnaga doonta sababta ay waliba ka dhaxdhisi doonaan qol iyo isticmaalo doonaan dawladda hoose si leen ka qaada canshuuraha leen ka targali intii xoolagaas ganacsiga lagu qaadin leen ka targali taasoo marka iyo kaaba doonta dhaqaalaha ee deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan qayb ku nagada doonto ugu dambeyn wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kormeeray xarunta xanaanada xoolaha lagu daweeyo ee degmada Xudur Maxamed Hassan Abdiraxmaan raadiyay telefishanka qaranka magaalada Xudur magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkigana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusay 26 Juun oo ah markii ay xoroobeen gobolada Waqooyi ee dalka waxa ka qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Turkiga sida uu ku soo warramay wariyahayaga Axmed Abdul Qadir Ismaaciil Axmed Darwish iyadoo lagu jiro toddobaadka xurriyadda ee Soomaaliya ayaa magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay xuska sanad guurada 1999 ee ka soo wareegtay maalintii xurriyadda gobolada Waqooyi ee dalka waxaana munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ardayda Soomaaliyeed ka soo qayb galay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ganacsade Farxaan Maxamed Doore iyo macallin Mahad Cali Abuukar oo munaasabadda hadalka jeediyay ayaa xusay qiimaha maalmaha xurriyadda iyo geesiyaashii naftooda u huray sidii Soomaaliya ay ugu xoroobi lahayd gumaystaha waxaa sidoo kale madasha suugaan wadani ah iyo dardaaran ka jeediyey Najax Qaasim Cali iyo Ayaan Axmed Aydiin Kaaba inteenaas hadday naga go'an tahay Soomaalinimada isku sina ay quluubteena ugu jirto Soomaaliya iska day adduunka dhan baa ka bedeli karnaa waddanku maanta inagu inay sugayaa cid kale ma sugayo dhalinyaro waa u jeedaan siyaasiyiinteena waaweyn ee ku soo bartay maamada yaanyada geli jirtay canshuurteeda waa kuu barburburiyey waddanka laakiin inagu waxaad ku soo baranay hooyadeen oo dowlada aan ugu soo korisay
warka wadanka inagu sugaya waa inaan si u fikirno macquula walaal cusboonaa isi iyo karaamiyo carfi baa lahaan jiray casrigani ha yeeshee cidna ima dar yeesho waxa aan qabaacin dusheydaa colaad iyo cadho lagu galaa badan abashaan tirsanaya waxmayaan cataabina cishadeedii baa iman sharafteedii baa curan waxa soo rogaal celin maalmiicu doonaa anay caalamko idin badahaa camiran iyo caradayda wada iman cirka sare ayaa tidi cagtankii ijiiday curyaashii waa hore curadkiisi baa imada cadaaladi la raba kuwa maanta caasiya igu sheegay caamana bare ay ciyaartay safiirka soomaaliya ee dalka turkiga jaamac cabdulaahi caydiid ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasibadan lagu xuseeyey maalinta xorriyadda ee 26-ka juun. aada iyo aada macaa waxaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha badan aynu caawa ku xusanno habeenkii xorriyadda 26-ka juun oo caawa ay nagu sharfeen ururka ardayda soomaaliyeed ee turkiga wax ku barata. Dadaal aad iyo badan bay bixiyeen, midni bay muujiyeen, karti bay muujiyeen, isku xidhnaan bay muujiyeen, xirfad bay muujiyeen, wadaniyad bay muujiyeen, waxqabad bay muujiyeen. Waxaynu u baahannahay Soomaali midaysan siday Najax u sheegtay, waxaynu u baahannahay Soomaali muslim ah siday Najax u sheegtay, waxaynu u baahannahay Soomaali madax bannaan. marka runtii maxamed cabdillaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa sida uu uga shaqeeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee maanta soomaaliya oo qof kastaa u qiray in soomaalidu maanta madax bannaan tahay soomaalidu inay madax bannaan tahay oo go-aankeeda u madax bannaan tahay. Ugu dambeyntii danjira jaamaca ayaa ardayda iyo shacabka soomaaliyeed ee turkiga ku dhaqan ugu baaqay inay xoojiyaan midnimada, wadajirka iyo wax wada qabsiga. iska ilaaliya in laydinkala qaybiyo. Soomaali baad tihiin markaad weliba waddan ka soo baxdaan ee aad dibadda joogtaan soomaali keliya ahaada. suurtagal maaha idinku halkan jooga oo 80 milyan oo qof la nool, 80 milyan oo qof la nool oo hal wad hal magaca. Turkidu su-aal baan idin weydiinaya, turkidu miyay idinkala sheegtaan qabaayl? waaba kula yaabayaan soo maaha. marka min fadlak meel fiican baad baranaysaan, yaan dib laydin celinin. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Daruush, magaalada Ankara. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ahmiyad gaar ah siinaysa caruurta Soomaaliyeed barbaarintooda, waxaana magaalada Muqdisho abaalmarino sare lagu guddoonsiiyey arday kaalmaha hore ka galay tartan quraan akhris ah oo lagu soo gabagabeeyey caasimada Soomaaliya. Warbixinta warkan Muuse Isman Abtow ayaa inoo haya. waa markii ugu horreysay oo arday u diyaarsan xifdinta qur-aanka kariimka ah laga kala keeno gobollada dalka, taasina waa in wacyiga barbaarinta ubadka soomaaliyeed in lagu hago tubta toosan. wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk soomaaliya waxa ay danaynaysaa sidii loo midayn lahaa habka qur-aanka loo baro caruurta soomaaliyeed, waana midda keentay in tartan midaysan loo qabto sannadkan. waxa ayna ardada isaga kala yimaadeen 18 gobol ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. jimciyadda soomaaliyeed ee barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka ah waxa ay ka jawaabtay hagidda ubad u tarbiyaysan diinta iyo culimmada islaamka. si loo soo saaro arday xufaad ah oo mustawahoodu caali u yahay dhan walbo xagga xifdiga iyo tajwiidka iyo adaaga, dabcan guulo fara badan ayaa laga dareemay oo waa loo riyaaqay siminaaradaas. hay-adda culimada soomaaliyeed waxa ay taageero xooggan u muujisay in jiilka soo koraya aan laga leexin waddada saxda ah bacdama caruur badan la marin habaabiyey. oo kitaabkii ilaahay subxaanahu watacaala lagu weynaynayo, kitaabkii ilaahay waa kitaabkii maaragtay risaala alakhiira, waa kitaab karaamaysan, waa kitaab barakaysan, waa kitaab meesha uu galaba baraku la galahaya in dadka yaqaano oo xifdiya la karaameeyana waxay ka mid tahay ilaah subxaana watacaala oo la karaameeyey. guddoomiyaha guddiga tartankii dhammaaday ee qur-aan akhriska sheekh Shariif Ibraahim Cabdulle ayaa sharaxaad ka bixiyey in tartankii qabsoomay laga gaaray hadafkii laga lahaa. haddii la tartamo hadde waa la kala hormaraa,
waa caadi weeye, wax walba khayr iyo shar wixii lagu tartamaa lagu kala dheereeyaa. Waa ardada way kala dheereeyeen, aad iyo aad bay martaa u kala hormareen. Waa dadka nimba waxaan waa dadaal, waxaan waa sisma Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof arday aad u dadaalay ba waxaad arkaysaa markii su-aasha la weydiiyo maqaadirta Ilaahay ku imaanayso wax ka istaagahayaan ama waxse ka noqonhayaan. $5,000 Mareykanka ah iyo in sanadkan ay tagaan xajka ayaa lagu dhiirigeliyey arday aad u yaryar oo guulo laga gaaray akhrinta Qur-aanka Kariimka. Taasina waxa ay horseedi doontaa in marnaba aan ubadka laga weecin diintooda saxda ah ee raxmadda iyo isu gargaaridda u taagan dowladduna ay door lixaadle ka qaadato. Waxaa farxadna wada ah ka wasaarad ahaan runtii aan qayb aadakana oo mar kastaba aan jecelahay inaan qeyrkaana haysaan ummaddana u haysaan waqtiga burburka maanta meelaha keliya laga nool yahay badan. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Halka warkaas uu idinka imaanayo waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka caalamka haddaanu egno, magaalada Tunisia caasimada wadanka Tunisia waxaa lagu soo warramayaa inuu qarax ka dhacay, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira qasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Qaraxa waxaa loola beegsaday gaari boliis ah, waxaana uu ka dhacay caasimada wadanka Tunisia ee Tunis. Wakaaladda Reuters ayaa baahisay iyada oo soo xiganaysa goobjoogayaal in qaraxu uu ka dhacay meel aan ka fogeyn safaaradda Faransiiska ay ku leedahay magaaladaasi Tunis ee caasimada wadanka Tunisia. Laba booliis iyo saddex qof oo rayid ayaa ku dhaawacmay qaraxa inta la hubo, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Tunisia. Joogta qaraxa ayaa laga maqlay xaafadaha ku dhowdhow meesha uu qaraxu ka dhacay. Weli ma jirto cid sheegatay qaraxa waxaase uu kusoo beegmayaa 4 sano kadib markii ay dhaceen weeraro lala beegsaday dalxiisayaal ku sugnaa madxaf ku yaalla magaalada Tunis iyo kuwa joogay xeebta magaalada Suus. Weeraradaasi waxaa sheegtay kooxda argagixisada ah ee Daesh. Warkii daawadayaal waa naga inta. Anigoo Cabdishakuur Axmed ayaa caawa idiin waramayay. Idinuna waad ku mahadsantihiin la socoshada warkayga. Cidii u sagay waxay dib kaga heli karaan baarta internetka aan ku leenahay sntv.so iyo weliba baraha bulshada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed sida Facebook iyo weliba YouTube-ka. Waxaan idinkaga tegaynaa xubintii dhinaca saadaasha wada.